khilaaf xoogan ayaa ka dhashay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa in ciidamada la geeyay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle dib loo soo celiyo. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa sheegay in ciidamadaasi ay iyaga ka dalbadeen dowladda Soomaaliya loona baahan yahay inay sii joogaan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Kulankii ay yeesheen golaha wasiirada ayay kaga doodeen arrimo dhowr ah oo ay ugu weyneyd midda ciidamada ee lagu daabuleeyay magaalada beledweyne uu maamulka Hirshabeelle, gaar ahaanna madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaanna midda beledweyne. Mar uu la hadlayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ayuu sheegay in ciidamada lagu ogyahay in la geeyo magaalada beledweyne ayna ka wada hadleen taliyaasha ciidamada oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in la soo kordhiyo ciidamada inta hadda la geeyeyna aysan ku filneyn si loo sii wado howlgallada ay wadaan ciidamada qaybihiisa kala duwan ee ku sugan magaalada iyo guud ahaanba gobolka si ay kaga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Annaga ayaa dowladda Soomaaliya ka codsanay madaxweynaha Hirshabeelle, iyo annaga ayaa isla ogaa waana ay ku mahadsan tahay dowladda sida ay uga soo jawaabtay dalabkeena, waxaana leenahay noo soo badiya, ayuu yiri Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abuukar Cali Cadaawe, Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.